جامعه مقدشو فرعي ده مقالده بوساسو يا مناسبه سو دوينا waxay boosaaso ugu qabteen gudoomiyaha guud ee jaamacadda muqdisho warbixintan waxa boosaaso inuu ugu diyaariyay wariyaha abd qani boos munaasabadan oo ka dhacday xarunta jaamacadda ee magaalada garoway waxay ahayd mid lagu soo dhaweeyay ardada cusub ee sanadkan ku soo biiray jaamacadda boosaaso farceeda garoway waxana ka qayb galay maamulka guud ee jaamacadda boosaaso kan garoway arday aqoonyahanno iyo marti sharaf kale sodowinta ardayda sidoo kale waxa barbar socday xog islaafsi u dhaxeeya ardayda maamulka guud ee jaamacadda Boosaaso iyo masuuliyiinta garowe maamulaha jaamacadda Boosaaso faraca garowe maxamed cali maslax oo kulanka ka hadlay waxa uu ka sheekay marxadihii kala duwanaa ee kala dambeeyay ee jaamacadda Boosaaso faraca garowe ay soo martay waxana ardayda cusub ku soo dhaweeyay jaamacadda Boosaaso xafladan galabta aan isugu nimid waa xaflad loogu talagalay soo dhaweynta ardada cusub ee jaamacadda ku soo biirtay sanada kan 2016-2017 qaybaha kala duwan jaamacadda Boosaaso iyo isbarashada guud ahaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Boosaaso iyo ardada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan wajhi furan iyo aqoon iyo tacliin taala goobta ay joogaan ee ah jaamacadda Boosaaso soo dhawaada guud ahaan ardada cusub jaamacaddu runtii waxay soo barnay marxalado tiro badan oo aad u kala duwan waxaan u malaynayaa waa jaraan lahayd inay maanta joogi lahaayeen qayb ka mid ah ardadii ahayd kuwii qaatay roolka iyo macluumaadkay ka hayeen jaamacaddu markay Boosaaso ku taallay oo ay garowa timi waxaa lagu furay qaybtan hadda maanta aynu joognay iyagoo ahaa arday aad u kooban maantana jaamacadda Boosaaso guud ahaan Puntland waxay ka tahay enrollmentiga labaad baan u maleynayaa haddaysa barka koowaad sigin ardada ku soo biidhay ama sanada kan israjisar gareeyay jaamacadaha waddanka ku yaala qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Boosaaso macallimiinta iyo aqoonyahanno kulan ka hadlay waxa ay wax lagu farxo ku tilmaameen horumarka jaamacadda Boosaaso ay ku tilaabsatay muddadii ay jirtay midda aan ka oranayo waxbarashada waxa weeye waxbarashadu mar aa macluumaad ba urunaysaan information gathering knowledge waxa ka sii muhiimsan hadda waa saaxiibkayna uu sheegay waa faham iyo fakar weeye lagu fakaro la fahmo waxaa loo dayay waxbarashada waxaa ku xiga oo saddexaad ku dhaqankii noloshaada haddii intaad waxbarasho barato ayda noloshaada ku jirina waxbarashadaasi waa mid khasaartay waa inaad noloshaada gelisaa waxyaalaha la barto ugu muhiimsan waxaa ka mid ah akhlaaqda time is money we can't afford to lose money time is everything if we start late everything will be late so we need to keep time In Somali, we have a proverb. It says, "Wakti tegei tigsi male." Runahanti, galata farhad wey beitai ina intan o ardaya o hadana ardaya usub o kuso birti jaamacadda Boosaaso maamul usub iyo isbedelka noocan ah ee sanadahan dambe ay jaamacaddu higsanaysay in aan galabta halkan kuwada joogno aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad inagu soo dhaweynaya jaamacadda Boosaaso ardayda cusub maamulaha guud ee jaamacadda Boosaaso Dr. Cabdiwali Sheekh Geyre oo kulankan macna gaar ah ugu fadhiyay waxa uu ka hadlay halka ay higsanaysay jaamacadda Boosaaso jaamacadda Boosaaso waxay leedahay classroom rooms ama qolal waxbarasho iyo manhaj waxaan rabnaa inaan ku soo daro waxyaalo fara badan oo jaamacad ku noqoto taasina waxa weeye inaan research centers aanu ku soo darro agabkeeda ku soo darro oo aanu u sacyino ama aan raadino in jaamacadda qaybaheedaas ka dhiman in la dhammaystiro oo aanu sida ugu dhaqsaha badan insha allahu tacaala ku soo korin doono ay noqon doonto jaamacaddu waxyaalaha ku faanto ardadeedu intay ku jiraan inay soo saaraan waxyaalaha ay tartan ku gali karaan oo ay u gudbin karaan caalamkan marka waxaan rabnaa inaanu jaamacadaha aana la mid noqone aanu jaamacadaha horseed u noqono sida ka muuqata jaamacadda Boosaaso faracyadeeda kala duwan ee Boosaaso ee garowe ku yaal Suudsoona warbaahinta SBC garowe